محكمه ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukun xabsi ay ku riday dambiilayaal lagu soo eedeeyay inay dhaceen shirkad ganacsi. Wariyeena Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa warkan faahfaahinaya. Laba jeer ayay dhac u geysteen xarumaha shirkadda Hormuud ee ka wagooday wadajir iyo kilometar 13 halka loo yaqaan Tradisho. Markii hore ay u suurta gashay inay dhacaan lacag dhan 18,804 dollar xarunta ka wagooday. Taariikhdu markay ahayd 2 bishii 6aad ee sanadkan. Wixii xilligaasi ka dambeeyay waxa ku daba jiray saddexda eedeyn sare ee xukunsan ciidamada amniga waxaan la soo koobtay iyagoo mar kale dhacay shirkadda Hormuud laanteeda kilometar 13 bishii 7aad ee sanadkan waliba gacanta ku haya qayb ka mid ah lacagtii ay soo dhaceen gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaale sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa warbaahinta u akhriyay xukunka ay ka soo saareen saddexdan xukunsane maxkamadda waxa u cadaatay in eedeysanayaasha kala ah كو دبل حوغة شان اي تبانكون بغول ساقاشن اي لابو عبدكارين موسى محدين لابو دبل حوغة شان اي تبانكون افر بغول سيديتان يليح اواس فارح محمود سدح محمد علي محمود او مغانقه اي ودايهين دنبي ليال غري دنبي غلوسو اوغي وحينا محكمات دو كوحو كنتين كو ان ايس ودا بيحيان لعاكتي اي كدعان شركة دا هرمود او دان كو يتبان كون سدح بغول كنتون يأفر دولار لابو وحي محكمات دو كسارتي كميد أهانشي هو دي عيدان كحوغة دالك سوماليات سدح وحي محكمات دو لو ريكتي هبكي اي كفوليين فالك داعا أفر وحي محكمات دو كوحو كنتي من شان سنة أو حبس عيدان عدي أنكو غنع سنين حكم كمحكمات دا وحاوفر الرعفان maxkamadda waxaa lagu soo bandhigay qoryaha oo isticmaaleen dhaca iyo qayb ka mid ah lacagtii ay dhaceen iyadoo sidoo kale maxkamadda goobjoog ay u ahaayeen shaqaale ka tirsan shirkadda dhaca loo geystay oo ay maxkamadda dib ugu celisay hantidooda Cabdiqaadir Ciise warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho